بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالله يسأل سؤال واحد كسر واحد برنامج كله هذا الأخطر كراديو تي في الشبلة تدوات كان برنامج كواحين كواحد الدونا حنا نظام قارك وحون إذا كجاي معنا يا إسبيتال كا بوكسي إسبيشاليست هوسبيتال لمجال هذا مقدشو وحا أين المركز برنامج كإذا كو مرتقى نيد أخطر كوه بون موضوع أين إذا شجنة أو تخصص كيساء وأنا أنت بدن موضوع أي بالشدة كنت حن راد هاي تيفيجا أي نقص وضل بدن وحن نقوم هذا علينا الدكتور محمود عبد الله أسكر وبرامج كم مرتي إنه جوا هو أنا دكتور كنت قصي مقارك دوين تيسا استارك بوكسية أي كهول جلا إن وحن وكل شيء كسين دونا سيجود حن نذا مقارك كده دكتور أدبان كم هذا علينا وقت قاعد نهرتي كسرو شبل تيفي برامج كل هذا دكتورك وندوه شبل تيفي أدبان اللي ما هذا وما سنتهي وحن ربنا إنا سكو كوبان أن وشكي نحن نذا مقاركة وانت بدن بالشد نسوي دي سي وأنا كفر حسنا إنا كوه النص أذ سؤالس وجوابتيد بس يقول محيوها مقاركو أرت مقار هذه أذ مقاشوا شيء وقومي مسن شركنا مقارك وحوي وماشى عم الدفاع شركة شيء قد المنطقة أنا الله إلى هذا وحكي استوى كل عيا وكل دفاع دحان هذين نقطو كل دفاع عيا دبكو كل عيسى هذين نقطو كل دفاع عيا مقارك صدح قيود وقيم سماء صدح ذا قيود صدح دفاع واستبيال استبيال لو يعني أو متبمد لسيس هدو سوق قليو يفشل هدو سوق قليو حدي وما تقانا إنجري قد عيو صدح دوا صدح استبيال وحنا لك الله إلى هذا إبديرما يا ديرما يا إبديرما صدح راس أيا الله كلك هذا مركا صدح ذا قيود أيوك لقيم سيا مقارك نوع نوع عس حقبتان صدح ذا النوع أكل الدول صدح ذا نوع أكل الدول وحويا والدفاع استبيها لا سده وحي شركة كل عيا أي كعليا هاي قبل طاي ويك ويك عليا حضي كليل طاي ويك عليا حضي دواء قف الجارية طاي ويك عليا حضي إنفكتشن عم بكتيريا سوق لي ويك عليا وحكستو شركة سوق لي صدح ذا سي والدفاع ده قالك أيضا كمرك لو قط لك علي رحن صولس كم ضمر دكم qaybta hore markuu wax soo noqoto qaybta kala galeysa hay hadana qaybta kala galeysa marka waa saddex layer ee jil ku leeyahay skin ku leeyahay oo istaweeyaan nidaam mid buu u gurmadaa una difaaca waa saddex difaac oo loogu talagalay dhibaatooyada soo galeysa jirka inuu ka qabto marka layerska ama lakabyadan is saar saaran ee saddexda ah ma isku shaqeeyaan mid midba shaqo gaar ah qabilsan yahay midba shaqo gaar ah qabilsan yahay mid walbaana shaqo oo qabilsan yahay waxa weeyaan marka ugu horeysa aa hadii ay noqoto inay wax soo galaan wax weeyaan ma taqaanay inuu midba meeshiisa uu ka hawlgalo hay hadii loo ga sheekeyno qab ma taqaanay ay u shaqeeyaan layerka ugu hor ugu sareeya wax weeyaan wuxuu ka difaacaa in shirka ay dhibaato soo gaadho ka difaaca layerka labaad wuxuu ku xidhan yahay qaybta dareenka hay oo dareenka waa taqaanay sida loo qoray ama sida ay cilmiyan qoreen ama cilmiyan waa saddex layer oo kala sareeya weyn istabeeyaan laakiin ilaahay ma qadirti sadiq qof ku taabto in shakhsi ku taabtana waa dareemay hadii bahal ku taabtana waa dareemay inuu bahal ku taabto waa dareemaysa waayo sababtoo ah waxa weeyaan layer ka sare waa ku xidhan yahay iyo koose saddexda layer boy connection bay leeyahay weyn iskoolaysan marka friend maskaxda ugu gudbinaya marka message maskaxda degdeg ugu gudbinaya waa gartay xanuunada ku dhaca maqaarka maxaa kamid xanuunada maqaarka ku dhaca waxa kamid ah bacteria waxa ku dhaca viral infection waxa ku dhaca fungal infection xanuunka la yiraahdo oo inta badan Soomaalidu yaqaanaan waxa ku dhaca parasites ama insect waxyaabaha parasite waxa la yiraahdaa sida kaneecada oo kale oo qaniinta shinnida jinaca wixii adiga parasite la yiraahdo ama waxyaabaha ma taqaanay qaniinyada ay keenaan xayawaanku injirta oo kale
حيوانها اسمه كودع وحكروا كودع ما تقارن دراك الأكشن وحلاي دايو دوود أيه كو كان تو تذكر دوين كان فالقل كداود اسمه دوين كان تبيتك اللي قوم ذي يوم كله ورياكشن باي اسمه اسمه أو شو كان مدمدو أمو بربر بوكينا مركات دراك الأكشن بالله ده مركات دوودي أو قفك اللي قوم ذي أو أما أو كقادر رياكشن أو دراك إلرجيك نوين قطع دراك الأكشن نوين قطع أنت بدن عفوا هوا الله يقعنا دراك الأكشن مركات وحوي أنا حنوك أسنو كتيرة واحد كتيرة كم بلياتريك سكين ديسوندر واحد لينا حنونا مقار قوية قنا عرضه كل عام أيها كتيرة واحد كتيرة ما تقارن أدر سكين ديسيس بين كتيرة ويفرق بدين حنونا مقار كل عام maqarkii ayaan ka sheekeynay inaa waan trip badan yahay wa hal wareysi lagu soo koobi karo waxaan isku di doonaa inaan wareysi kale idin kaga qaadno doktorka oo muddo muddo aan dul isagno waxaan rabaa inaan ku idiyo sida aad la socotid waayihii dambe ee Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho waxa aad loo keenay daawooyin hablo ay aad u isticmaalaan kaasi oo lagu doorsoominayo midabkii maqarka maqarkana waxa ognaa inuu leeyahay melanin sheet taasi oo Ilaahay uu sameeyay maqarkii bal hadaba arintaas iswaafaji dhibaato inta leeg beelad dawooyinkan hadii aan ka hadlo maqarka lagu cadeeyo markoo hore dawooyinkan waxa loogu talagalay in xanuunada qaar lagu daweeyo waxaana u badan yahay dawooyinka leh cholesterolka marka ay noo yimaadaan isla iyaga ku daweynaa hey sawtaan ugu daweynaa waxa weeyaan dawo kasta waxa ay leedahay جرام أما ملي جرام هالباك معناها دوسيج قياس دوسيج أيه لا هذا هاي مركا وحي وحي كت كتجي عن دمر كي عبر كيس لي لو استعمالي حنو كي كوها بنا أنا وما استعمالي يعني قبل دوا إسك عارف ما طب تعيا على جاي يا بعيني دوا كوست كوست رال ما كشرتو إنا مرصتو شركة مركا ودير كي كلعه نبعت ناس كين يسمر كا دوا دي أي كو كين يسو waxa weeyaan hadana waxa lagu daweeyaa isla dawadii uun baa lagu daweeyaa iyadoo aad leedahay miligramka iyo systemka ay u cunaysay soo celi marsiinaya marsiinaya oo procedure ki marsiinaya oo u sheegay oo dhanaya dawadaas aad qaladay saasad wax untay esa u bedel ka badi dhibaatooyada ugu badan xitaa waxa keenta xawnada fungayga ee ma taqaan ila cabarta ayay keenan dawooyinkaasi dhibaatooyada ugu badan ee hablaha Soomaalida ama dumarka Soomaalida dawooyinka dawada ka haysta aad buu farabadan tahay ee waxaan ka hadlaynaa waa dawada suuqa taale ee la isku dhaqo dawooyinka suuqa yaale ee la isku dhaqo ha waxa weeyaan aad bay u farabadan yihiin dhibaatooyinkoodu hey waan garan karaa laakiin waxaan ku sheegayaa suuqii kama saari karno waayo waxa jirta dawlad kaantaroo shoo ku wale kan kaantaroo ma isno wasaaradda lagu talagalay waxa qabta ma isno oo dadkii waa cunto dhacde la siinayaaba hey marka horta dhibaatooyinku way taagnaan doontaa laakiin inagu dhaqtar ahaan anagu dhaqtar ahaan si aan uga hawlgali karin waxa ka qaban karno waa ka qabanayna laakiin Dr. Askar waxa cadeynaysa goobaha supermarketyada ama dumarku ay ka doontaan dawooyinka isku dhaqaan iyo daawada medicalka ee caadiga lagu daweeyo isku mid yihiin dawooyinka cholesterolka ku jira intooda badan hey dawooyinka cholesterolka ee loogu talagalay dumar in la jirka ama allergic ama waxa xanuun soo gaala laga saaro waxaan ku sheegay inaad mid la fahantaan doonayo waxaan ku sheegay shay kasta wuxuu leeyahay halbeeg waa garta ama cabir eelka ama ma taqaanaa eelkan laba tan ugu biyo u qaada hadii la buuxiyo waxaan ku imanaya waa daadanaya fata shay kasta oo limitkiisa la dhaafiyo hadkiisi ha waa ka baxaa meesha marka limitkiiba la dhaafiyo mid kale wixii loo isticmaalayay ayaa laga tagay hay nafto u baahan cunto hadaad bii cabto ka hor waxba kaga tarmayso cunad baahanta cunad u baahantahay Soomaa hay waxa weyn hadaad waxba ku tarmayso marka waxa ku sheegayaa shaygii loo baahnaa baa loo isticmaalay ee meelo kale loo isticmaalaya mid kale waxa la isku daray saddex dawo oo ama afar dawo oo ma taqaana cost cost loo iyagu left gogo aan isla fal galeen baa la isku daray chemical reaction kaas oo si toos ah u dhiximaayo oo iyagu qasab loogu cadeeyay jirkeena skin ka dumaaga qaado qofkii la doonayo bal hadaba ka warran doktor in maqaarkii la dhaqay qoraxda falaareedina waad garanaysaa sida uu saameynayso maqaarka in xitaa qalad ay ku sameeyayso DNA-gi bal hadda qoraxda si uu saameynayso dadkaas waxa ugu daran ee kaaga sheekeynaya maali waxaan loo keenay inaan yar oo morsada ama baasha la yiraahdo shandada suusadeedo ay jeexday oo markaas inaan maqaarkii aan isku waxa ka dajiirka ku xiran suusadkooda hey maqaarkii aan isku keenan doonay marka maqaarkii irbadii suujirkii aan ku toloynay ayaa mar walba siibtay
سبعش برنده دو كلام برنده دو مركا بسلاطة سومن أرك دوب كي مركا تسيب السلاح دو واسيبان يا موتاي دابر دي وحن ويني ساعة وطلو وصور راعية وعي مقارك وحن نقان يا صوفتي وقارك صوفتي من نقان يا عدد معلن ليو لحنتي معلن ليو سمتايمز دوبر كقارة نمو أرقو حالي شاكين لي بحيان أر أي سمعيان بالله شاكين وقار دي واطفر بدون أي دفق قاية دوين كاس مرك محاكو تلني ساد دوين كاس مرك عني أو واحد كل تلني يا والد كان ترولك ولدو أما عد كستو مسؤول كأه إن دوين كأنت وده بدن يو لب للصومر يو لقى يجو حق وسماتي كأه أنا لو قت حدرا أيام قت هلا لكن تدك إذا ما يدين شيء ديان واحد أنا قاتير تا كم إذا تدك جن عصا دوينك ليه وما أمزني أنا بو وهاي نندخ ترى أو علم صبرتي قف قوس ماني ما أمزني لكن قدني نذا غلط كاه قلته أشرع درها دقاتير في السو تنو حيوق مدو أنا سماها هني فليان أرتو حيوق بدن بشرة حيوق بدن أضيف كسو قلده يا بشرة نكو نختار ويا لكنك إيمانك ساحرة هي راح ويا نختار لماذا ما هو قفك إلى لسا إيمانك قفك إلى ليا وهي هي وسوكو بدنا عند النهر تي بل هذا إكفش نذا كل عام غارك محي وفش نذا مقارك كل عام وحوي أنا ويفر بدين وحويان وانا قوان هرانكو قدول دول براي وحويان انفكشنة ذا وقدران ايداد كينو انت بداك عبتان عدينو نهاي صومالي وفنقاي فنقاي انفكشن حلو كلا حلو يا فنقاي فنقاي وحويان واتقان ايي وحويان وحكينا عدو ببريق وحلو رنشري عديان صومالي عانكو وشي اغو وحويان وقيد ايو كيب دي اي بهال ايدومر ببريق وارا رنشري ولا عل ايد عدان او dirtu ay dhaliso ayaa laga soo manguuriyay marka ka bacdi dabadeed wax iska noqday skinki inuu ku dhasho oo ma taqaana qofki xitaa inta xitaa sometimes wax laga yaabo in wasakh jirkaaga gashay aad ka qaado waxa laga yaabo qof hore u lahaa inaad ka qaado waxyaabo badan baa laga qaada marka ma taqaana fungi ugu farabadan yahay dhowr noocna weeyaan aadna ugu farabadan yahay asii qamirki asii maxaa ka dhaxay isaga iyo qamirka ama ajinka saa u taqaan fungayga iyo ajinka ha yeastiga iyo arinkaasi anuu wuu cusub yahay kaas oo arinkaas wax ka dhaxay ma garan karo labadaas waaye daawooyinka oo caadiga ah ee aad u qortaan bukaanada maqaarka xanuunada hayo sida xasaasiyad oo kale to saameyn inta la ku yeeshaan maqaarka iyo horta markii hore waxaan eegnaa marka qofka daweynayso duuduna dibay leedahay luna meeshana dhibaa taalla aad iyo aad marka hore dhaktar ahaan waxaan eegnaa dhibta meesha taalla iyo dawada waa taqaana side effectsigeega marka wax weeyaan maadaama oo quri haddaad quri isticmaalaysa meesha afantari looga baahnaa quri weyn isticmaali meesha aad iyo aad wax weeyaan sometimes waxaan sameynaa marba waxaan isku baalansi garaynaa xanuunka meesha yaala iyo dawada qofku quri لكن dadku waxay idin jeediyaan oo qura marka la sheekaysano waxay dhahan dhaqaatiirta maqaarka oo kale toosh un ba ku ifinayaan kadib daaway ku qorayaan waxaaba badan ba jira waa runtood waxaaba badan ba jira qalab maqaarka oo wadanka lagu isticmaala intiisa badan waa yar iyo waa kooban yahay ka badi wax weeyaan waxan jirin ultrasound-ki lagu eegay maqaarka ma jiro intiisa badan waxa jira waxyaabihii kale loo diray ama culturally loo diray ama wixii lagu eegay waa iska yar yahay waxyaabo badan oo keenaya ayaa jira waxa kale maqaarka anaga marka aan baranayno ama dhaqtar ahaan waxaan ku baranaa saddex calaamadood baa lagu bartaa maqaarka waxa lagu yaqaanaa xanuunka marka lagu sheegay lagu leeyahay xanuunku waa sida xanuun kasta waxa lagu bartaa sign and symptom calaamadiisi ha marka anaga marka aad aragto qofkii inuu ka adiga faarax baa lagu yidhaa faarax markaan arko soo faarxaan ku garmayo aad yaan aad yaan wax weeyaan yuusuf markaan arkana yuusuf aan baa lagu garanayaa si wanaagsan marka waxyaabaha qofka ma taqaana inta badan xanuunada maqaarku way ka duwan xanuunada kale aragti baa lagu gartaa finka noociisa inuu akni yahay inuu ma taqaana yahay fungi yahay inuu veeran yahay waxaan ku garanay aragti waa garti filanka qaar dhacaan bay leeyihiin filanka qaar casaan bay leeyihiin aragtidaas markaa samaysa inaad wixii u magac saarto marka qaabkaasaan ku garanay qaabkaas loonu duwaynaa way waa gartay ma faafaan xanuunada maqaarka xanuunada maqaarka oo ma la isu gudbiyaa haa xanuunada qaar xanuunada waxaa jira STI-da
أما سكشوال ترانسميشن كلو خلق هذا حق قوشة وحق قوشة أي وحكم بذا حنون كلا إلى هذا ما تقن هير بيسس ترون كحكم بذا إسكالور إسويرين حنون إلى هذا كم بذا إسفيل تدو يدنا فلان يو حاس كن تا كم بذا جنور يدا كم بذا شبت تدم ها وحاس أصلا حلاص أصلا وحلو خلق هذا سكشوال ترانسميشن إنفكشن حنون ذا إلى وين فافا ها هل استوى ذكور مرك أدي أدو اللي بعتبره وحنون ذا الموجود دران أدب كدوين تودو ugu adag tahay ugu la daran tahay waayo dhaqtarkii waxa laga yaaba inuu internal daweynuno oo dusha saro qofka oo daweynay oo ka daweeyo marka waxaanu nado ugu badan marka waxyaabaha qaar aan sameeyno waxa qofka inad examination uu dirto baaritaan ha adiga ayto xanuun badan ka baadho xanuun qaar waxa keenay typhoid ka keenay xanuun qaar gastric ka keenay oo maqaarka waxyaabo badan oo waxa jira xanuun kale xanuunan ay soo waan jira qof waxa arkaysa doktor ku oranaya wax kasto sameeyo korka gubanay qofkan wax laga yaaba samayntan uu sameynayo in isagu wax uu la qabsado uu la goyn karo inay naftiisa ku jirtaa laga yaaba waxa laga yaaba guusha uu ku saaxanayo qofka qofiyada qaar ma qofka qaar ee la jiro ku qaar waxa laga yaaba qofka maalinta saxanayo waxa laga yaaba sanamaadada uu xiranayo 6 cent ha waxa laga yaaba dharka uu xiranayo waxa uu badan baa laga yaaba qofka uu isku dareemayo marka inuu maamul baa maalinta cuntada waxaa qaar inuu iska reebo oo maalinta uu wuxuu sheegaya shaygi inuu ku keenay saas uu baranayaa saas uu u dhigay ah waagartay doktor askar sidaad ogtahay waxa jiray dhalinyaro badan oo habla iyo wareer isugu jiro oo sameeyay wax liira tobal sax sad u garanaysid in dharka la kala qaato sax hadda ka waran saameynta ku yeelanays magaalada waa aniga ku sheegay aniga ku sheegay gabadh waxaana في مثلا اما في فلس له هذه اي جوار كلا كان قاوتو قاوتو طب امبار اما فنجل صوت غني له هذه كان قاوتو قاوتو اما لما قال في تو بدن وحا لو كلا قاوا وحا ويان او كونتر باي كونتر اما دو كو فاحدو اما سي كلا هلو كلمو اما دلما هلو الله سميو حيوان في تو بدن اما لما قال بالو كلا قاوا nidaa shaqeynay si doktor goob kale duuna ka hol gashay oo ka soo hol gashay hal iyo loo maxaa nooga sheegi kartaa sheekooyinku waxa xisaab badnaa yaa la kulan niyo waxaaba aan kaaga sheegi karo waxa ka mid ahaa xanuun kale ee HIV ga ha meel hospital aan tagnay waxaan sameynay marka counselor conference waxa la raawalay si bilaash HIV ga haa oo voluntary conference ba dadka loo sameeyaa hay ah tabad waxa dhacday gabadh ba training loo sameeyay oo inay baadho dadkan HIV ga qaba marka oo counseling ahayd gabadhi ba maalmaha ka mid ah qof isbitaalka yaala ayaa dhig laga qaaday qofkii markii dhigii laga qaaday ayaa laga helay HIV gi markii laga helay gabadh uur laba ayaa ahayd gabadhaas waan xasuustaa ha marka waxa la doonayo in dhig loo shubo ka bacdi gabadhi HIV gi ba laga qaaday waxa laga qaaday testing screen testing ba laga qaaday waxa laga helay HIV gi ba laga helay HIV gi markii laga helay ba odageygi loo yeeray odageygi markii loo yeeray ayaa odageygi lama sheegin waxa lagu dhigay adigana dhig baan ka qaadayna isagana dhig ba laga qaaday isagana waa laga helay ha markuu positive noqday ayay gabadhi ku tiri niyo gabadhaaduna HIV ba hayaadna HIV ba haye akwaye waxa yeela ninkii wuxuu sameeyay intuu qaaday ayuu albaabkii hoosta iskaga xidhay gabadhu baasoolad ula soo baxay haa markaas uu ku yidhi oo ku dilaya haddaad adiga waxan aan jirkayga ugu jirin ugu sheegay oo ku dilaya haddaad sheekada qarin weydana labadeenu waa isla dhimanayna gabadhu waxay tidhi anigu ma sheego cidna uma sheegayo adigu mar dambe albaabkii gargaracday albaabkii waan ku jabinay ninkii waan kala hadalay waan sasabnay waan dejinay xaaladiisa cidna lagu sheegi maayo waan ku nidhi waxa weeyaan dhacdadaas way soo martay dhacdo kalena way soo martay oo waxa weeyaan ma taqaanayay nin ayaa isaga noocaasa waxa weeyaan aan isaga laftigiisa intaan baaris ku sameynay
waxyaabaha igu yaabay mid baan kaaga sheekeynaya ayaa waxa dhacday positive uu noqday ninkii markuu positive noqday ayuu ogin la fadhiistay nasha dhexdeeda way tolaayey way baay markaas albaabkii intaan qaadan xidhoon ka baxay waan ku soo noqday markaasaan ku warnay oo ilaahay ka baq waxaan ma taqaanaa xanuunkani waa xanuun iska jira cid walba waa ku dhacaa marka waxa weeye ma taqaanaa iska samir labada qisa aniga igu yaabadnay iyo cuntooyinka maqaarka waxa weeyaan dhortani dhibaato badan bay naga haysataa xagga cuntada dhibaatada faraha badan le naga haysataa waxa weeyaan horta xagga hygiene-ta nadaafadii dadku way ka liitaan hudheelada marka ama maqaaxiyaha markaad gasho waxaad arkaysaa distida wax lagu karinayo oo madoobaataad arkaysaa sometimes waxaad arkaysaa daqsi dul guurayaad arkaysaa haa waxa weeyaan waxaad arkaysaa cidiyaha iskama jarayo ninka wax kuu karinaya galoof isma xidhanaya kan baastada kuu soo qaadaya waxyaabaha horta ma taqaanaa dhibta innaga aan isku keenno ama dhibaatada ina haysata waa taa marka qofkaasi doctore wuxuu ku micnayahay qof laynaya macaamiishiis ninkii nadiifa ka iibinaya dabcan ninkii cidiyihiisii ay jeermisku ku jireen maanta gudi ee haddana baastadii kuu soo qaaday jeermiski waa ku haray baastadii adigana waa adigan cunayde kabacdi waa kan galoof isma xidhna waxa weeyaan meesha oo dhan steril maaha wixii oo dhan nadiif maaha marka dhibaatooyinka ugu badan waa waxa weyaan waa cuntada waa weeyaan dhibta ugu badan weeyaan dhibta waxa keenaa waxa weyaan oo dheelada wax laga cuno cuntooyinka ninka xaafad ku tiirsan ama islaan lahayn wuxu ogaayo roonada laga yaaba bulshada waxaan u dirayaa siiba dumarka dadka ugu badan ee noo yimaada dumar baa ka mid a dumarow mustaqbalkiini in la fiinaa ku ciyaarinaan leeyahay dawooyinaan dhakhtarinii qorina ha isticmaalina waxa weeyaan dumaro badan oo xanuuno aan ka daweyn kari weyno kansal uu ku noqday baa jira dawooyinka ay isticmaalayaan marka waxaan inaga codsanayaa inaad xanuun ma taqaanaa dawooyinka aad iska isticmaalaysiine ma taqaanaa sunta ah kemikaalka ah aad iska daysiin taasaan gaadhsiinaya dumarka walaalaha daawadayaal guud ahaana barnaamijka la hadal dhakhtarka raadiya ee t v-ga shabeelle waayga intaas barnaamijka mahadi ka gaarta waxaa marti igu ah doctor maxamuud cabdulaahi askar oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada maqaarka iyo sidoo kale daweyntooda isbitaalka bogsiye specialist hospital ee magaalada muqdisho ayuu dhakhtarku ka howlgalaa halkaas uu ku dabiibo bukaanada soomaaliyeed kuwooda la xanuunsanaya xanuunada maqaarka barnaamijka aniga maxamed cabdulahi idiin soo saaray tawakal ayaa xagga duubista iyo diyaarinta barnaamijku haatan iyo kulanti dambe nabadgelyo Allah is you